asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh kulan wacan oo wanaagsan dhammaantiin ba meel walba joogtaan iyo si walba noo maqlisan ku soo dhawaada barnaamijka xog gureysi xilligan oo kale habeen walba marka laga reebo jimcaha ayaa ka dhigaysataan kiyeenan hallo war wacan maqlay in dalkii dib loo dhisay oo xitaa taalooyinkii dib loo taagay waan ogahay in caruurta reer galbeed ku boombolada ay aad u jecel yihiin wax badan oo maanta ka mudnaa taalo ayaa la iloobay war dadkan gudaha jooga mucaarad badana war wax ka mudan malahan anay inaan imaadaan raba oo aan soo booqdo tidaadu martaba malahan haddaadan darooni saarnayn marka la kulan wacan wanaagsan saaxiibeel waabeen 3/4/2022 bisha abriil sanadka 2020 qodobada barnaamijkan xogurir saacad ku dhigaysan doontaan waxa kamida wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Qardha iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayr oo guddi u saaray madaxweynaha Puntland oo baaqday iyo sidoo kale madaxda kale ee mucaaradka iyo muhaafadka oo siyaabo kala duwan uga hadlay waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda magaalada si dad badan halka ku dhintay qodobada kala barnaamijka xuquureysi aad ku dhigaysan doontaan waxa kamid ah maamulka degmada Dayneele oo lagu eedeeyay in gudaha degmadaas uu ka furtay guryo aan dawladda ka warqabin oo dadka maamulka dhaleeyay lagu ciqaabo jirdileen oo aan ifusheen bii urusheen walaa aniga ay ku urusheen meedii ugu dambeysay ba kadib aan xabsiga qolka dhaxaalo oo maalmo cabsi oo school leera oo qolal kaliya oo ay dhaxdigeen qodobada kala barnaamijka xuquureysa caawa inda kugu heena waxa kamid ah qaar kamid dhalinyarada shaqada abuurtay ama dhaqdhaqaaqa ka wada degmada Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan dhibaatooyin ay sheegeen inay kala kulmayaan gudoomiyaha degmadaas horeysa aan la yeelana ayaan idiin soo gudbi doonaa qodobada kala wandiheenana waxa kamid ah wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay sheegtay in tirada dadka u dhimanaya COVID-19 ee gudaha Soomaaliya ay kordheen 30 qof ayay sii maraysaa ku dhawaa 1000 qofna waa soo ritay cudurkan warar ku saabsan ayaa maqli doontaan waxyaabaha kale waan idiin soo gudbi doonana waxa kamid ah baasha caalamku waxay soo dhaweysay heshiiska ay gaareen madaxweynaha Jubaland iyo siyaasiinta isbeddel doonka kaasoo lagu saxiixday magaalada Nairobi xarunta wadanka Kenya warar ku saabsan ayaa maqli doontaan waxyaabaha kale waan idiin soo gudbi doonana waxa kamid ah iyadoo dadka Soomaaliyeed ee la daalaa dhacayaan saameynta cudurka coronavirus iyo sidoo kale daadad soo rogmaday iyo shaqalaan xoog leh ayaa waxaaba saacadii la soo dhaafay wadooyinka magaalada Muqdisho lagu xadhay sawirada madaxweyne Farmaajo oo dad caraysay maalmo ka hor ee dajiyeen qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhay inta barnaamijkan ku guda jirno ayaa maqli doontaan sidoo kale waxaa gabagabada barnaamijka dhigaysa doontaan barnaamijka xogureysi waxa soo saaray halkana ka timid doona aniga Xuseen Cabdulle Maxamed Sharif Sheekh ayaa farsameynaya waa marka liyo xogureysi waan dilaaci rabaa raashin baan iska bedelay ijaa allo ala direct aqlim malle hatta ibaadadu waa ku dhib cimri gaabina way leedahay direct badan dibir iyo weyne deriskaaga wali maday moote maya soo ku toqonnima maaha deriskaagu baahan kaliya inaad dibirta ha laakiin dib dambe u dhici mayso anoo deriska eegin dibir maayo saasa kuron
dilay garya garisirti gelin gelin kata garya garisirti gelin gelin kata وفكيس هرصدي قبل قبل كقعي قولة قولة قدودي قرب قرب كتقي قد لبدا ديع وفكيس هرصدي بيه قلي يومي قور لا يسكنداري لما كالا قطو كالا مانا قرمان habeen wanaagsan saaxiibaal idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa naga dhigaysanaysa barnaamijka xogoreysa ayaadna maqleysan qaybi ugu horeeyay waxaan ku bilaabayaa wararka laga helayo degmada Dayneeli ee gobolka Banaadir waxa sheegaya in ku dhawaad 10 qof ay ku xiran yihiin guryo si gaar ah loo leeyahay oo markii hore dawladdi xiligay Maxamed Siyaad Barre xabsi ahaan jiray waxaa lagu magacaabaa Usboole muddo dheer ma shaqeynin guryahaas laakiin hadda dib ayaa loo furay waxaana furtay maamulka degmada sida ay noo sheegeen ila ka tirsan yaadaha amaanka Soomaaliya iyo sidoo kale dad goob joogayaal oo degmada ku nool halkaas waxaa la geeyay dadka maamulka degmada Dayneela dhaliila oo baraha bulshada internetka wax ugu qora ama fagaara ku dhaliila waxaa qofkii ugu dambeeyay halkaas laga soo daayay lagu magacaabaa Bulshaabi Axmed Xasan oo muddo 7 habeen ka badan ku xirnaa guri halkaas ku yaala Bulshaabi waxa uu xirga ku muuteystay qoraal oo qof soo dhigay bartiisa Facebook uu share gareeyay kadibna uu ka bixiyay aragti ama comment. Waxaana qoraalkaas uu ahaa mid lagu dhaliilay maamulka degmada Dayneel ee gobolka Banaadir. Bulshaabi intii uu ku jiray xabsigaas waxaa laga soo duubay muuqaal isagoo ay jir dilayaan koox aan la arkin, waxa uuna sheegay inay yihiin ciidamo gaar ah oo gudoomiyaha degmada Dayneel iyaga ayaana soo qabta dadka maamulka dhaliilay oo kadibna halka geeyay ciqaab adag kadib hadda waa la soo daayay wuxuu iga waramay xaaladiisa iyo waxyaabaha uu la kulmay wallahi niyow arin la yaab leh banaadinnada ka baxsan dhacday wax laga sheekay kara ma ahan laakiin habeenkii oo ahad ahayd oo 29ka bisha ee afar saac ah inaan guriga iska joogo 19ka bisha guriga deriskiga ugu dhagan la soo karkaraacay laba albaab isku dhagan ahayn aniga rubanaga si gelisanaayo xil kulan leed ee magaciiga meesha laga weydiiyay oo dareemay in meesha lagu jiro magaalada codkooda waanana ma ahayn waa gariye ee marka inay qari wataan aan dareemay waxa jiray ee bilaan si kala lahay ilaa iska galay marka hadana markii la raadada karo ugu dhagan u degan yahayna waa kay soo karkaraayeen waa gartay gudaha kala xaaskayga u soo diray waxaan rahay hadal ma joogo ku dhex hay serious markay inay ka furay albaabka laga furay mid ka mid ah codkiisa waansaday waa gartay ma joogo ku dhahay way soo waa ka diideen gudaha soo galeen hay halka jiifka ay ugu imaadeen oo deeyay jiifka ka sii niga ka haystay waa gartay waa door liifna waa ugu dhufteen annaga ka kaayan qari camal ah taasay gaari yar ee ay wateen oo dareefada ugu fideen dhinaca door ka daynay meel oo door oo hal guri ku yaalo xabsi ah xabsi camal ah ay igeeyeen waa gartay sidii markaas asa kale meesha ugu sii joogay oo meesha ugu sugay igeeyeen qaar ka shaqeysta camal ay dhahayaan oo soo baxaan liis yaraatay ugu bilaabeen dhulka ay dhigeen waa ay jirdileen oo anay rusheen biyo ugu rusheen waa gartay wallaahi aniga ay ku rusheen amiri ugu dambeysaba kadib aan xabsiga qolka dhaxaalo oo maalmo xabsi oo sabool leeyahay oo kulal kaliya ay dhex dhigeen subaxii dambe ka soo kacay nala qabay bool meel ila dhaxaalo oo xabsiga gudihiisa ku jira ay kala dhahayaan mataliya ee saldhiga ah oo ku dhahay ninka lama sii kar wax biya iyo wax raashin ayaa la siinay dadkan ayaa laga furay salaad ayaa loo deeyay waa gartay nabin kastana la rusheeyay ana la aqaanay taliya saldhiga dhahay ha waa gartay si ay tahay hooga yarkii meesha joogay aan soo jigarinaynay oo saxmado furahayaha xabsiga
cuntadii waxay inoo fududeynayaan marka aan salaadii deynay habeenkiina markii aan daahay aniga hangala soo leeyay qabaana ninka oo amniga tuulada shiiyay gudoomiyaha soo amray in lagu ciqaabo saasna waa marka ragga ka wata gurigaaga ayaa tiri codkooda mid kamid aqoonsaday way midaasna qaanaa Facebook macnaha comment iska caayno waay maxaa adiga lagu xiray wallahi waxa ugu xiran waxa Facebook share gareysay tag message joogo waxa ka tirsan oo kuwan nimankan soo doonayo waxa saa mid ka mid ah sawirada Facebook soo dhigay waxay ku dhahayaan marka ninka ragan waa rag degan Soomaali soo yeeka wada wax saas la soo dhigay comment aan ka bixiyay marka comment gaasha meesha ayaa iska caaynay waxa soo dhigay adiga waa amal u dhahay asoona u soo wada marka meeshan aad leedahay cusboona la yiraahdaa guriga dadka lagu ciqaabo ma xarun ay ciidamul degan yihiin baa oo xarun booliis ama nabad sugid ama xarun ciidan kala mise waa meel maamul degmo lagu og yahay oo xabsi ah mise guriga dad gaar ah sameeyeen oo dadka lagu ciqaabo guriga waxa waaye xilligi oo dowladda dhexe militariga ahayd xabsi kulli inay xero ciidan amal ahayd oo dowlad dhismo hore waa dhismaha laakiin in xabsi militari ahay jiraan oo maleena xilligi hore laakiin hadda wax oo xilligi boolis oo amba naga sugid oo lagu ogyahay ama jiraan kali askar waxa iska joogto oo askari marwadisa Soomaali u taqaana amala oo aan registered ahayn ama boolisna ahayn ama iskuna ahayn militarina ahayn oo sayr rabaan iska yeelo oo qofkii rabaan iska soo qabsado inta badan hadda maamulka hadda oo degmada ka jiraana u badan maamulka hore ma kuma jiri jiro meel wax xirnaa jirta marka muddadii aad xirneyd qof aad la kulantay waa taqaanid ma jira oo maamulka degmada ama saraakiisha ciidanka maalinkii li xiray habeenkeedi taliyaha amniga meesha subaxii oo albaabka ka soo furay ninka xalay soo xiray adiga miya wiiga waa ku jiraysaa Facebook waxa ku soo qortana waa la sheegay aan ku dhaadhay taliyaha amniga tahay inay cadaalad sameeyso isku day cadaaladda ma aqaano albaabka kuugu sii xiray oo aniga soo dhaqaajiyay marka madad kala jira oo adiga sidoo kale xiran meesha ku jira haa way ku jiraan maalinka dalay soo wareejinay oo fiidiyogan oo Facebook soo qaaday ayuu gudoomiyaha degmada daynay waxa uu sheegay oo ku dhahay taliyaha booliska degmada ninka ragaas kiiskooda waa yoona soo galay iyo naga wareejiyay saligaada u wareejiso markaas aan soo baxay dhowr iyo toban qofood ku jiray yar kala ilmid ahay oo asmi amal ee ilaa qaabayo cadaadisa ay leeyahay markii saldhiga dayni la soo wareejiyana taliyaha boolisku waxa uu nagu yiri jacfaad xirankii shaqo ku maliyay aniga bishiinan ma joogaysaan ka dhanaaysan waxa uu nan taliyuhu binaga qor anaga dibanaya lanay daawadeena nagu bi waa nagu adkay ilaa haddana waxa uu binaga ma qorin tan gudeen bigas naga galna lama soo xirin walaaladu iska baashaalayaan anigana waan xirneyn intaas taliyaha booliskana waa nusha waay marka adiga wax dhaafsiisan in Facebook comment aad bixisay ama aragti aad dhiibatay iyo waxa share gareysmooy wax kale oo dambi ah ma eedeen ah oo lagu heesto ma ku sheegay muddadii aad xirnayd ma wax kale oo eedeen la imi heysa oo la heesto ma jirin hadda sidee lagu soo daay hadda damin lagu soo daay yar aan adarkay oo taliya booliska isugu jigaranayaan oo ku yiri waa irkan waa soo baaraa ninka waa xanuunsan yahay waa dilan yahay aan isbitaal geeyo soo aan baaro dirina aan ku soo celiyo sida darta marka la soo daayay shalay ayaa la soo daayay isla shaxaad isla galabtiga waxaa soo wacay taliya booliska wuxuu yiri ninka aan dii ay ku soo siiyay waa lagu heystaa gudoomiyaha yiri maxaa ku deysay aniga gudoomiyaha waa isku dagaali rabnaa ninkaasi degdeg lagu soo celiyo waa garta hadda shaqo noqotay aniga maqribki adeer soo wacay inuu xanuunsan noocan baan u bixin karo sheeg bari sabax inaan aadin waa garta sidita aan tali booliski asiga sidii isku hadal dhaafsadeen aan baari ku murmeen marka dambo waa laga dhaadhiciyay in anaa aan xanuunsan aan socon karin shaqadana ay taas tahay mirina liigiyay marka saaka liigiyay wuxuu soo dhahay gudoomiye waa idin fasaxay marka ani waxaan dhahay fasax ma aan dibkayga araba aan u diga qorto daacwadii gudbisay ilaa maxkamad aan la tagay sidaas ii galay
miiskaaga anaga gacanta ku haayo waxaan ka qoraana male kar ardaydaag soo fikir camal wana igu dhahay marka adiga oo dhibaato badan soo arkay oo nafsadaada loo geystay dhalinyaro kale kulamid ay xirnaayeen oo ay kaaga dambeeyaan maxaa dowladda Soomaaliyeed aday ku maqlayso arrintan ay wax ka gasho ka dalbanaysa wallahi dowladda waxaan ka codsanayaa inay halka dadka elementka meeshaas ku xiran marka hore laga fiidaayo oo la farageliyo arrintaas aaneeda banaanka ayaan jawaabay dhibaatadii ugu soo dhaceen dadkaas horta meesha ku jira laga badbaadiyo xasaasa la xiro kulli meesha maamul gobolka banaadir degmada hoos tagtaa kama weyna gobolkana soo farageliyo arrimahaas oo kula xisaabta maamulka meesha ka jira waxaan ka codsanayaa kale maamulka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda ra-iisul wasaaraha miya baarlamaanka labada aqalba gobolka taliyaha booliska gobolka inay arrintan soo farageliyaan meeshaas ay cadaalad darro ka jirto arrintaasna ay dacambeyr ku qabtaan kaasi waxa uu ahaa Burshaabi Axmed Xasan oo ka mid ah dhalinyaro dhibaato daran ka wajahay degmada Deynil ee gobolka Banaadir maamulka ka jira oo guri halkaasii ku yeela lagu ciqaabay muddo habeenna ah markii dambana xurriyadiisii ay odayaal ka qayb qaateen sida uu heli lahaa waxaan hubinnay inay jiraan dad kale oo wali halkaasii ku xiran waxaan isku daynay inaan helno gudoomiyaha degmada Deynil ee Maxamed Abuukar Jacfar oo laba habeen oo xigta ku bixna waqti si aan u helno laakiin ka jawaab waa wicitaankeena soo kale wararka aan helnay ayaa sheegaya in taliyaha saldhiga ee degmadaas uu heelada dadka halkaas ku dhibaateysan u sheegay in uu xiriirin gudoomiyaha degmada oo isan booliska Soomaaliya wax lugu ku lahayn dadka halkaas ku xiran sidaas oo kale waxaan isku daynay taliyaha saldhiga waan heli weynay laakiin waqtiga ugu horeeya oo aan helno ayaan idin la wadaagi doonaa markana degmada Cabdul Aziz qaar ka mid ah dhalinyarada aragtida ama halabuurka shaqo la yimid ee degmadaasi Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya maamulka degmada waxay sheegeen in uu lacago ku amray inay bixiyaan dhor jeerna ay bixiyeen laakiin markii ugu dambeysay lagu amray inay bixiyaan lacag dhan $2,000 awooddoodan aysan ahayn waxay halkaas ka sameeyeen shirkad ka shaqeysa nadaafada oo udgoon lagu magacaabo Ali Yusuf Ahmed oo maamulka shirkadaasi ka tirsan ayaa u waramay keenin maasantiin raadi kulmiye muslimiinta meel walba joogaan waxaan leeyahay ramadaan kariim waxyaabaha inta badan ka caawinayna waxaa ka mid ah shirkad bulsho u shaqeynayso oo xaafadaha ka shaqeynayso oo shaqada ugu badan degmada laga haayo markii la dhaho nadaafada bilicda meeshii gudoomiyuhu nagid abaalmarin ahaan noo dhiirahay shaqada haysaan waa shaqo aad loogu faraxsanyahay shaqada ayaa ka heysan ayuu gudoomiyuhu wuxuu xeetay wadahadal iyo waxay ahaytay nagu amray shirkad inaan shaqada ka joojino iyadoo uu xeetay leeyahay shirkad kale ayaan siinaa kambani kale marka gudoomiyuhu wadahadal leer kadib waa si walba aan isugu daynay maadaama aan farad iyo barka horeysa shaqada aan shaqeynaynay mar labaad markuu asiga yimid shirkadii mar labaad dib loo sii gudbiyay waagirt taas ay cabasho ka naanay shaqo socotay hanti fara badan oo la shaqeynayo dad bulshada loo shaqeynayo xaafadii oo arkeysaan ilaah naga haye dadka dhan waxay ahaytay xaaladda lagu jiro wadanka uu ku jiro si walba loo diray ma xil roobeed waa ay ramadaan lagu jiraa ummada iyadoo wada ordayso in gudoomiye degmo oo shirkad kanbani ka shaqeynaysa xaafadii qashinka oo ahaytay barasho lagu saaro in ahaytay hadaanan ahaytay wax la bixinin inaysan degmada ka shaqeynayn shirkada bixinaysan la siin doono marka ma isaga ku yiri afkiisa ka dhah hadaan lacag isiinin waxaan ku wareejinayaa mashruucaan shirkad kale oo lacag isiinaysa kulli dadku moogtahay waa baladka hay'ad walfilooda jooga wax walbana waa la fahmi karaa gudoomiyuhu wada hadal dheer iyo waqti badan aan gelinay anigu waa cusubahay wuxuu igu soo qaatay inuu cusub yahay weli uusan xarunta degmada si fiican u fadhiisanin shirkadana inay degmada ka shaqeyso haddii raali rabo in looga noqdan ay u baahan tahay inay wax bixiso haddana bixinayna shirkada la diyaar ah dhaqaalo ayaa jooga oo ka sii shaqeynaya degmada taasi waxa la bixinayaa waa imisa lacag cadad ma leedahay wallahi waa lacag cadad oo ii sheegay waa lacag $2,000 maxaa idinku bixiseen marka ogoleeday
wallahi gudoomiyuhu anay hadda waxaan bixinaa oo guma talagelinnaan wax baad oo sida ay tarajada shirkadda intaas hadana leesiinaynin laakiin way jiraan lacago oo heeytay oo amaran ugu duldhigay oo yiri intaas intaas la leesiyo la hormariyo intaas yar oo idana cash oo la siiyay laakiin in hadana nagu soo balaartay gudoomiyuhu yiraahdo intaas hadana bixinaynin ilaa 5000 ilaa 2000 oo wana la bixinaynin degmada shirkad kale ayaan farta ka saaraa kama sii shaqeynaysiin marka degmada haday naqanayso meel isku baado gudoomiyahaadii gudoomiyal badan ka horeeyay gudoomiye Sharmaata ka horeeyay gudoomisada Alla uu naxariistay Sabax Asad ayaa ka horeeyay ilaa jannada Firdaws ilaa ka waraabiyo waxaana aad ugu faraxsanayeen waxa raba lacagta hadda leedahay waan bixinay oo shuruudana kala dhigay laakiin waa nagu kordhiyay oo mise way lacagta hadda bixiseen wallahi lacag ahaan oo hadda oo kordhisaan inaan qaalaha hadda bixinay loo kordhimeeyeen laakiin lacag oo mar hadii digmada ka shaqeynaysiin gudoomiyihiin oo yiri lacagahaas intaas hadaan bixinaynin laakiin midda oo saxda ah oo nagu la hanjabay in shirkadda gabi ahaan daawada laga saari doono dadan $2,000 laakiin waxa ay waa lacag iska yar waaye waa imis oo iyadana waa imis tan yar yar aad bixisan imis jeerad waa lacag $800 imis jeerad kala bixisan waxaa loo bixinayaa lacagna EV Plus ah lagu diray oo iyadana aan hayna cadeymanteeda iyo lacagay cash oo bixinay gudoomiyuhu cash aan u sheenay inta uu isugu jirtaa markii aan daadamo gudoomiyuhu digmada la weeyahay loona soo magacaabo in digmada uu samata dhexay laakiin digmadu ma aheenin inuu ka dhigto mid oo shaqadii kambani ahaan inuu shakhsiyadiisa uu u atag gareeyo dhaqaalo gudoomiyuhu digmada dhaqaalo soo doonanaayo nala igyahay gudoomiyahan markii waxaan dhilay maamulka gobolka Banaadir maadaama ay soo magacaabeen gudoomiye Mahdi shaqada loo edmaday gobolka Banaadir digmada soo magacaabay waana inuu bulshadii qashinka qaadaysay xaafadaha ka qaadaysay inuu ku soo laabto marka adigu waa malahaada iyo qiyaastaada in shirkad kale company ah lagu wareejin doono maaha waxa aadan u hayso ma wallahi wax cadeen ah oo hayo mar hadii lagu dhahayo shaqada 10 bisha oo hal habeen ay naga xigto lagu dhahayo shaqada waa joojinaysa hadaba intaas bixina wax cadeen ah waa loo hayaa shirkadaha imaanayaan leh kulli waxa waa shirkad iyadana sidaas oo kala waxa laga yaabaa imaanshada imaan doonto iyadana sidaas oo kala masuulto ah qofka hadduu masuulmaasuq ku imaado masuulmaasuq ayuu ku baxaa marka waxaan dhihi lahaa shirkadaha soo xaminaya degmada Cabdi Axiis iyadana tagay waxaan u diri lahaa fariin bulsho meel ka shaqeynayso kambani ka shaqeynaya hanti fara badan geliyay in ay hadduu karantay imaadaan ay ku bixinayaan laaluush waxaan dhihi lahaa maadaama shirkadihii jimliyaasha degmada ka wadaagay howlgala gobolka Banaadir aan ka midnahay inay arrintaas aysan ku dhaqaaqin sababtoo ah waxa waaye dadku kiwaas wada yaqaanaan haddaad maanta wax bixiso cid kale wax bixinaysa ayaa imaanayso sidaad ku timidaana ku bixisaa waayahay mid ka mid ah dhaqyada degmada Cabdul Aziz ee gobolka Banaadir oo maamulka shirkad nadaafada ka shaqeysa oo ka cabanaya gudoomiyaha degmada ayuu kaasi ahaa waxaan isku daynaa inaan helno gudoomiyaha degmada Sumahdi Faarax si aan wax uga weydiin eedaha loo jeediyay laakiin kama uusan jawaabin wicitaankeena gabagabada barnaamijka ayaan ku dhunahay saacadii la soo dhaafay baraha bulshada ee internetka waxaa qabsaday qoraallo muujinaya waa sawirro muujinaya in dib loo habeeyay qaar ka mid ah sawirradii madaxweynaha Soomaaliya ee lagu burburiyay barnaamijkii sabtidii todobaadkan dhacay kaas oo ay dadku uga cabanayeen dil ay booliisku ay geysteen sawirrada ayaa waxaa laga taagay tabeelayaal ku yaala magaalada goobo boosteeja oo baabuurta laga raaco iyo sidoo kale waxaa dib u dhis lagu sameeyay goobo kale oo dhalinyaradii banaanbaxisay burburiyeen aragtiyo kala duwan ayaa laga bixiyay sawirka madaxweynaha ee dib loo dhisay dadka qaar waxay ku micneeyeen arintan in ay muujinayso in dawladdu aanay ka warqabin dhibaatada dalka ka jirta ee COVID-19 laga dhaxlay daadadka qirdha ku soo rogmaday iyo shaqalaanta dhalinyaradu ay wajahayaan halkii lacagta lagu bixin lahaa boorarkaasina ay ahayd in lagu bixiyo boorar kale oo wacyigelin oo cudurkan dunida aafeeyay ku saabsan Cabdulla Nuur Haashi ayaa iga waramay waxa loo qaadan karo sawirada xilligan adag lagu dhajiyay magaalada Muqdisho dawladda madaxweynaha oo maranta baraha bulshada aad bay faafiyay iyadoo lagu dhigay dadkana wadooyinka tabeelayaasha wadooyinka magaalada Muqdisho horta waxaan rabaa marka uu horeeyay inaan dadka qeynan la wadaago waa inaan horta ogaanaa haddii 500,000 oo sawirada madaxweynaha lagu dhajiyay tabeelooyinka iyo daaraha magaalada Muqdisho madaxweynahana waxa
runta anuu raayay ka jacla u jeer maanta haadirka in 200 yaani dad caafimaadka dhaqaatiirta iyo mataqaanka dawladda gudi dawladdu leedahay maamulka gobolka ila heer degmo fariimo intay ku dhigto beelooyin u qaybiyaan wadooyinka xamada ku kala dhijiyaan oo suuqyada geeyaan oo meel baawurta lagu dhijin oo meel kasto dad isu yimaada qatarta baalka aan baa sababtoo ah baalkan dadku yaani Soomaaliyeed ee dad mataqaana masalax xun ayaa marin habaabiyay qariira gaala loogu talagalay qariira islaamka kuma dhawn qariira waa qorax oo lagu dhacmayo waxa soo dhalan waa waxa ka xalaalahay cudurkan waa cudur bilaa marka dadkii tabeelooyinka waxaan ka jecelaa in lagu soo qoro fariimo xambaarsan qatarta uu cudurka leeyahay oo magaalada iyo degmooyinka tuulooyinka meel walba loo qeybiyo dad badan waxay aaminsanayeen lacag weyn ee ku baxday boorarka magaalada lagu dhajiyay ee kuwii madaxweynaha iyo boorar kale oo maalmo koor banaan bax dhacay lagu fiiqay lacagtaas waxa u baahnaabay dadku qaar qabaan dad Sooman oo tabaaleysan oo gudaha magaalada ku nool iyo dad cudurka la daala dhacaya iyo dad daadad ku soo rogmadeen iyo kuwa kale oo dan yara ma kula ahayd in lacagta hadii la bixinayo in meelaha loo waciyo meelaha qaarna waan ku qoray markii dawladdu ay soo saartay ugu horreysay digniinaha cudurka waxaa jiray talooyin aan baraha bulshada ku baray oo dhahayay dawladdu waa inay degdeg u saarto guddigaasina waa in uu waxa lagu xakaydka raashinka oo yaala ganacsatada qurba joogta guddi la hadla oo dadka danyarta ah ama kaam ku jira ama guryaha jooga ama noloshoodu liidato degmo walba in guddoomiyaha degmadu ilaa guri guri loo soo qoro dadka aad iyo aad u liita dadkaasina si loo xiriyo. Cabdullaahi Nuur Xaashe oo ila falqeynayay hadal hayn ka dhalatay sawirrada madaxweynaha Soomaaliya oo dib looga taagay wadooyinka magaalada Muqdisho kadib markii barnaamijkii sabtidii todobaadkan dhacay lagu burburiyay. Barnaamijkii xogoreysi intaas ayaa caawa ku soo gabagabeynaya. Waxaan idinka raali gelinayaa in aan soo gudbiyo qodobada qaar waxaana ka mid ah waxyaabihii aad heli weyseen. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya 562 qof ayay sheegtay inuu gaaray dadka soo ritay cudurka COVID-19 ee gudaha dalka ku nool, 82 qof ayaa u dhintay, 19 qof ayaa ka bogsaday. Waxa wasaaraddu sheegtay in qatartu wali ay sii socoto guud ahaan dalka oo gaaray Koonfur Galbeed oo ugu dambeeyay ayaa qayb ka ah meelaha laga soo wariyay cudurkaasi uu gaaray. Magaalada Qardho way degan tahay, daadad ayaa ku soo rogmaday, waxaana baaqi soo taraya ay ku baaqayaan in loo gurmado dawladda guday oo magacaabday xisbiyada mucaaradka sidoo kale iyo madaxweynaha Puntland oo booqday oo guddi isagana uu magacaabay. Barnaamijkii waa naga inta ee nabadgelyo. Thank you.
Rasul ki sharaf ta